أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم رب قدم بي والد كين داف لبط لبطي رون اللهم نوافج داو وضيال لقي استيال عروري سبح وناكس بروغرام كي أها شيخنا الشيخ بودلا شيفنا الشيف بودلا توقنا توق بودلا بروغرام كي واه إنو بلابانا يا بدا نابا برنامج كان واحد دونه يا إنن كل رجليه أو أن كربوس قاضو متلتي أهان يا أقان أهان يا كرتي أهان يا كلسوني عرض ده كواوين عرض الله دعوة كون كارج كل رجليه كل رجليه عرضه إني وحوضه كحساب تمام وحوضه أي عنان أو وحين الله هين أين الرادين أين ده كدعين أين وحب حدين يا إنه قدام ده سكيلس له okay waxaan ku leexinaya genian chef oo nin dhalinyaro ah oo aan dhalay oo ah nin aqoon badan leh aqoon fara badan oo kala diduwan buu leeyahay ninkana marka caruurta baraya maanta sida wax loo sameeynaayo kadib marka inta dambe aniguna waan security greenaya dabka iyo korontada iyo waxa daadanay accident igaan ka ilaalinaya korkan ka ilaalinaya watch one watch green korkan ka fiirinaya laakiin waan tirmaamaya aan ku deesha fiican and masaga aan ku leexinay marka programku ino bilaabaya insha Allah and you start Bismillaahirrahmaanirrahim today this program is called Sheikh Nasheh Dalla Togna Tog Dalla and this program is calling for maxaa lagu yeeraa programka Sheikh Nasheh Bu Dalla Togna Tog Bu Dalla and Sheikh Nasheh Bu Dalla Togna Tog Bu Dalla Sheikhna That's the wonderful. What are you doing today, Abo? Making sabayad. English. Somali man usku dareyna. That's why and laba nin oo ajnabi ah wada joogaanahay oo meel wada digan magaranaysa. Marka asaguna English ku fiican yahay ana Soomaaligaan ku fiicanahay. Marka waan usku darsanayna. No hazard, don't feel hurt. Si khaldan waxa uu fahmina. Haduu ku anfaco qaado programka. Adiga uu ku anfaco, ilmahaaga uu anfaco. Kalsooni ay ka muuqato. Yes. What are you doing today, Abo? Today we're making simple sabayad. Simple sabayad. Yad baraysa ab, yad baraysa. The children like your age. Why are you teaching ab? How baraysa children ka? Know how to cook. They what? They will know how to cook. That's the wonderful. Very good. Do you know how to cook the food? So unta lo kare wa taqana soma. Okay. What you have is ingredient kaagu muxuu maanta waxa haysta muxuu yahay marka bal no shay waxa haysta to the warm water oil plain flour and salt plain flour and salt yeah okay that's inta clear isku dareysa isku max greenaysa oh that's the wonderful ma sha Allah program kaagu what's the name of your program kaagu magacaabo Sheikhna Sheikh bu dhala Sheikhna Sheikh bu dhala Tugna Tug bu dhala That's the wonderful very beautiful ma sha Allah Okay start Kan ma qaadi kartaa Can you hold in this one ma qaadi kartaa halkaas aad ku shubaysaa halkaas marta floor ka horta this bullet this dibucsha filanada dibucsha Okay floor ka halkaas aad ku shubaysaa halka there is very clean this one is a dirty abo halka ma clean baan soo dirty is very clean So you can preparation. Until what could you arrange that? Soma, that's the wonderful. Very good. See that we have a marker. Aye. Mo. Still, I need a corner to reach. Marker. I get the hell can do. I can do it. Marker. Okay, that's it. Thank you very much. We had some isa. Circle us. Make the middle. Make the space in the middle. Okay, like that, yeah? Sila u samay. Markan kula middle samay, bas sidaas. I think so you need a little bit more flour. Let me see. Give me this one up. Ana qabanaya. Okay. Exactly we need that much of. Okay, then space samay. Sida space u samay. That's the wonderful. Okay. Where do you start today? Maxaad ku bilaabaysaa?
Tugna tug dala. Sheikhna Sheikh Budala. Sheikhna Sheikh Budala. Tugna tug budala. That's the wonderful. MashaAllah. Okay. Give me gacanta ala ashidi. Ala ashma taqana. Your hand. Just one hand. One hand. One hand. One hand. Okay. Waxaan ku daray muxuu yahay? Salt. Okay. Add the salt there. Middle. Yes, in the middle. That's the wonderful. Very good. Oil can cover? That's the oil, yeah? Just a little bit. Bit more. Bit add here. More? Okay, that's it. Hagadi Makas. View it, Lucy, and I'll cook on a beer. You have to mix it slowly, yeah? Don't waste the Melaha or Habaku Dadin. And Cherka is Kagada Dadin, the Kurban Badhiranta is Kagada Skosakain, Mershana Hawasakain, around Inta Kilio and Wakusamisa. You understand me, Abu? And slowly, yeah? Thank you very much. Yeah, ha. Okay, mix it. Machine Kuwa is a tall, like in Gamaha, how go to say Arutuna in a Kagada Bata. Okay? Mix it slowly, yeah? Program kaya yung magiging? Tug na tug dala. You think so? Okay, that's good. Okay, mix it fast a little bit. Mix it, yeah? Take some flour here. Yeah, that's good. Mix it. Mix it. Yeah. Okay. دقيق بن استعمال واحد كان محل بي صومالي لو يراها ابو واحد محل صومالي لو يراها يا فلاور صومالي محل لو يراها دقيق دقيق اما بر بالبر ده بر ابو بر ايه بر ولا بني اجنبي ودا جوه الله يبارك ورم بر دقيق ده بل دقيق ابو اوكي بر ده بل فيري جود اي فاس كانت فاس كان دي ابو ما ان شاء الله انا غنو ميشان كاي مي بي سومالي ولا غا هلي جيري ادغون هدا دقيق يا بر بان كو شرحيا ساك تعجيب ما هنيو يا Where I'm born, animation could share about Ama and came it pure Somali Balagahala. Yes, I'm going to put you the river in one square. Sana, yeah, so I did maha. So funny. Okay, that's it. Program Kayam Yabo. Mhm. Don't Mahan could happen, don't too close. I could hear San Halkan. Marka Karenaiso, you have to gap, mind the gap, yeah? Gap when I'm Sab. Don't too close. Okay? Okay. Same, quick, fast. Program kaga mgiri? Mm-hmm. Very good. Why you mhaw baranaysa abu waxan mhaw baranaysa yad baraysa maadigaad baranaya macruuta baraysa why you do it abu children ka is your like age or older than you or what's that what your age how old are you I'm 11. Are you 11 now? Wani anu markii 11 jiray adiga anu markaan 11 jiray geela sida loo lisaan aqaan iyo adiga ma taqana geela sida loo liso adigana haruurka sida loo qodana iyo beeraha loo falo the only one wax taqana adigu sida wax loo qoro the only computer game do you know how to play the game game sida loo ciyaaro wax taqana yeah oh that's good thank you laakiin unta sida loo kariyo wax taqana Good, no problem. Well, I'm going to give you a middle, yeah? Okay, that's good. Mix it. Why not use the other hand, Abba? You have to use the poor hands, yeah? Okay? Okay. Poor hands. I say poor hands, yeah?
and sabayad miyad jeceshahay mise ma jecay waayo abo aad markasta sabayad iyo weydiisa you like the sabayad soma waayo u jeceshahay sabayad bal hada aan kaasna aan ogaadaan doona the sabayad and bashar and but I it's been sabayad and sabayad waa sweet like sabayad taas u jeceshahay sab kale u jeceshahay ma jirtaa sweet inay taiwan ogaahay I know this sweet but do you have the other reason Yeah, it has good taste. Good taste. That's the wonderful. Very good. Too sweet and good taste. Uh-huh. What's the other else? Falafel? Any falafel? Yeah. Crispy. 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 Yeah. Oh, that's wonderful. Very good. No bind. Okay. What's the else? How can I teach her? Already 3 points of very important here. Presentation when I come back here. Hey. Sabayad. It has to be like it doesn't have, it can't be small. It has to be big. Okay, that's good. Okay. Waxaad samaysaa inta dadka maxaa leelahay mixed up isku mixed grade abo. Program waxaad ka baxaysaa ana inta dambe la wareegaya. Dadka maxaa leelahay abo way wana say the curious your age kaaga iyo dadka parentiga and grandfather grandmother iyo auntie abti adeero way wana say that abo. Learn how to cook. Yeah, people kids my age, they have to learn how to cook. People your age, you like, when I say, cook grainayan, I bartan. Inshallah. Thank you very much. Or a sofra halamaka. Gamaha. Let me see your hand. Okay. Sofra halamaka. Marka, biya hanigay igu soo dhibay abo. No, on that one. On the mobile. Okay. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ilahu Rabbi gaya dhambi gaya walid kandaf. Labata labatirun ilahu nawafati. Ilahu Rabbi gaya ukhati. Stop. Just boost, okay. Labata labatirun ilahu nawafati. Ilahu Rabbi gaya dhambi gaya walid kandaf. intii dhimatay ee waalida ilaahu naxariiso intii nool ilaahu nagu asto aan program kan videogan waxaan idin la wadaagayo aan muhiimadiisu waxa weeyaan waa kalsooni isku filnaansho iyo kalsooni weeyaan wax kale ma noo qabyaalad noo stress waahi wareerinin cunugaaga hadii aadan guriga ku soo tarbiyadeenin wuxuu noqonayaa street boys ama street children waxa la yiraahdo jidka caruurta istaagta ee isdila ee mindiyaha isku dhufto noqonaya dadka waalidkan la hadlaya cunugaaga marku waxbarashada ka yimaado gurigana waa inuu wax ku sameeyaa siduu qofkan ilmahan skill soo yelay u yeesho ween marku uu gaaro 17 18 already ilmahaasi wuxuu leeyahay skills knowledge cilmi wanaagsan buu leeyahay ilmahaasi wuxuu leeyahay cilmi wanaagsan dadka ajnabiga wuu la sheekaysan kara wuu la shaqeyn kara tacabna wuu soo saari kara adigana wuu ku anfacayaa laakiin 20 years old ilma jira oo gabadha ama wiil hadda sariirta cuntada ugu geeyso roomkiisana uu san killing gareeyay waalidkan la hadlaya way badan tahay Soomaalidu guriyaha ayay hoostay ka wada ooyayaan dhibaatooyada haysatana waxa weeyaan ilmuhu farow markuu dhasho inaa tarbiyada ka bilowdaan weeyaan okay oo cunugaagu uu noqdo well trained waa inuu noqdo cunug dhisan waa inuu noqdo meel kasta ka dhisan waa inuu diinta ka dhisan yahay dhaqanka waa inuu ka dhisan yahay tacabkana waa inuu ka dhisan yahay abo hold like that okay waalidkan la hadlaya mar labaad baan waalidkan ku celinaya wax macna ma sameeyay Soomaali kasta waalid ooyay in la arko oo la yiraahdo ilmaha toori la galiyay ilmaha la dilay ilmaha waxaasi ku dhaceen intooda badan waxa koosgareynaya parentiga waalidka koosgareynaya sababtoo ah koosgareynaya waxa weeyaan 19 years asagoo abay cuntada ugu geysa hooyadu sariirta gurigiisa ma hagaajiyo ilmuhu
school madhibto and secondary school ki primary ki iyo iyo GCC ki iyo school ki iyo college ki iyo jaamacadi midna waxba muusan keenin sababtu waxa uu keenin laayeen waxa weyn waa waalid waxba la iska gama soo dhasho waxba lama barto waxa lagu bartaa adduunka ifka wax lagu barta dadka waalidka ma hadlaya waa inuu ilmaha wax badan ka dhisnaada waliba waalidka Soomaalida waxaan leeyahay carruurtu waa inaad bartaan farsamada gacanta They don't need account iyo management iyo waxayna carruurtu bartaan wax macna samayn mayso waa Soomaali uma baahnaa waxaas dadka Soomaalidu uma baahnaa waxay u baahan yihiin wax soo saar engineer electric dhakhaatiir builders dadka Soomaalidu waxaasi u baahan yihiin dadka macallinta soo saaray u baahan yihiin inuu dubiyo ma fahmisa inuu qof kasta account And alhamdulillah rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammad on this one waxaan ku soo gabagabeenaya qadka waan ka baxayaa waxaan ku soo gabagabeenaya hees aad iyo aad aan u jecelahay oo meeshii xuduntaydu ku aasnay tilmaamaysa Waalaikum salaam ya insha Allah dibidaan isku soo noqon doona dibidaad arki doontaan insha Allah waxa ku tiga You have to get the properly, yeah?
very soft. Look at that. It's very soft? Yeah. Thank you so much. The purple is better, yeah? Yeah. That's it? In the way? Walk us. Very soft. Like. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Thank you very much. Bye bye.